madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isugu soo baxaan bananbax nabadeed. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in madaxweynaha farmaajo muddo-xileedkiisu uu dhamaaday iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah isla markaana aysan muuqan ifafaalo muujinaya in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah, hase yeeshee dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in ay dalkan doorasho ka dhacdo. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa dhinaca kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay aajahooda ka tashadaan bananbaxana ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha xilkiisu dhamaaday oo haddana doorashona aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaas oo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhamaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashona ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, iyadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkooda uusan soconin. Marka dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshiin waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanaynaa, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee ahayda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiida in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ayaga iska leh, cidda loo hayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragnay. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa mid aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda, ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosan oo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadiiyaan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado. Hadalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho sidaani oo kale ay bananbaxyo rabshado watay uga dhaceen, kaasi oo looga soo horjeeday madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha UTV Ga City, magaalada Jowhar.